waxaan isla yahay shacabka magaalada Muqdisho ku nool xilliga hadda la joogo xilli ugu wanaag badan ma jirto nabaday haystaan waxay haystaan waxaan hadda aan hadda halkan lagu soo koobi karin waxaan dareemaynaa markaan magaalada socono farxad iyo duco arurti yararka ahayd ayaa waxay kasoo baxaysaa albaabadii ciidankay ugu canhaatinayaan taa waxaan is leeyahay waxaa dhalisay kalsooni ka dhexayso shacabka iyo ciidanka iyo siday shacabku ciidanku u qidmaynayaan shacabka waa gartay hooyooyin fara badan ayaa la ilmayn jiray dhibaato amni oo haysatay xaafado qaarkood iska daa'imo bee lagu dhex qaatay xitaa in mooto lagu gaaro waa laga baqan jiray hadda neecaw ayaa laga dareemayaa dadku waxaad moodaa suuqii taleefanada iphonada loogu jecel yahay in aada loo iibsanayo marka bal ka waran amnigaas aa qaybta ka tihiin waa mahadsan tahay ammaankan waxaa fure u ah shacabka soomaaliyeed oo dareemay xanuunka ay leedahay amni darada iyaga ayaana tusaalahooda ayuuna ku imaaday yani ammaankan iyo caawimaada ay siiyeen ciidamada ammaanka bulshadan maanta lagaama ilaalinayo oo ciidan kugu gadaaman ma jiro xagga usika iyo shaati kor u qaad ma jirto maxaad dareemaysaa marka maadaama bulshadaadi aad ku dhex jirto wallaahi farxad aan la soo koobi karin aan dareemayaa waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibadiisa meel kasoo joogaan waxaan leeyahay oon kana codsanaa shacabka si aan nabaddan iyo noogu sii socoto ciidanka la shaqeeya soo dhaweysta garab siiya waa wiilashiini waa walaalihiin waa garabkiini socdaalkaagu waa damaashaadkan socdaalkii damaashaad waaye waa hagaag talay aadan aad baan ku rajaynayna cimre eer cibaada sow waa mahadsanta aad baad umahadsan talay baaquli boy waxaad sheegtaa wax bii ka bilowdo oo aan xuduud lahayn wax bii ka bilowdo xuduud aan lahayn waa beelay boqor kubad cagta beelay bidix iyo midigba waddan uu iska dhali malaba shanta qaar adduunka ku dhaliyay ma aha lugta beele ee waa premier masterka ay sorry hooy waa sabaxday iska ilow xuduudaha ku adeego premier masterka goob kasta oo aad dunida ka joogto khibrad la'aan